wasiirka wasaaradda biyaha Soomaaliland Hussein Cabdi Boose ayaa munaasabad soo dhaweyna magaalada Ceyrgabo ugu qabtay mas'uuliyiin iyo taageerayaal xisbiga mucaaradka ee wadani ka soo diga rogtay kuwaas oo si rasmi ah ugu biiray xisbiga kulmiye waxana xubnahan xisbiga wadani ka yimi ku sababeeyeen kadib markii kulan ballaaran ay wada yeesheen wasiirka biyaha Soomaaliland taasi oo aakhirkii sababtay in xubnahaasi ku biiraan xisbiga kulmiye waxana ugu horeynba halkaasii ka hadlay taageerayaasha iyo mas'uuliyiintii xisbiga wadani ka soo diga rogtay caawana halka waxaanu ka cadeynaynaa inaanu xisbiga wadani mucaaradka ahaa ka soo diga rogaynin markii uu noo yimi wasiirka biyuhu mudane Xuseen Cabdi Boos Cartan annagu cid ka soo horreysay oo kale ma arkin waanu raacnay waanu taageeray codkana waanu siinaynaa wasiirku inuu u qalabo iskada ku celin hadda loogu celiyo waxaa keenay inaanu ka soo wareegno xisbigii loo oran jiray wadani waxay ahayd xisbiga kulmiye cilaan la joogay ciidi kama joogin ka horreysa ciidi xogogaala sida wasiirka iyaga oo caawana la fadhiya Xuseen Cabdi Boos Cartan markii aanu warka xaqiiqadiisii ogaanay waanu wasiirkiisa horeysanay waxaanu ogaanay in masiirka ummaddu weli ku hadsan yahay xisbiga kulmiye aan ciyaarna looga guuri karin sidaas aan uga soo wareegnay xisbigii wadani loo oran jiray kulmiye ha guuleysto xisbiga mucaaradka wadani haddana waxaan ku soo wareegay anagu Xuseen Cabdi Boos wax ka horeeya oo cadaalad maamulaya maanu arag wasiir ka soo horreeyey iyo madax kale oo ka soo horreysay maanu arag waxaanu raacsanahay xusbiga kulmiye Soomaaliland cid kastaaba ha ahaatee muxaafid iyo mucaarad inay u mahadnigi doonto wasiirka Xuseen Cabdi anigu waxaan ka mid ahay xubnihii ka soo wareegay xusbiga wadani caawana halkan waxaan ka cadaynayna haddaanu ahayn guurtidii dadka u talinaysay maalintii horena waxa u sheegtay inaanu ka soo wareegnay kuna soo celinay dadka xusbiga kulmiye taasoo ay sababtay Xuseen Cabdi Boos wasiirka iyaga sharax waxaanu leenahay waad guulaysanaysaa oo iyada waa guulaysanaysaa insha allahu innagana waxa inoo dhexa oo inoo ballan codka iyaga iyo karaamada iyada iyo wasiirka iyaga hadba sidii aad u gasho waa inoo ballana waxa weeye codkayaga iyo ciidankayaga iyo waxa iyaga oo dhan waxaanu siinaynaa xisbiga kulmiye xisbiga insha allahu biidnillaahi kariim waa guuleysanaya waxaanu ka rabnaa xisbiga keliya oo dooranaynaa maanta waa wasiirkayaga wasiirka Xuseen Cabdi Boos waxay ila tahay waa og yahay waxaa loo egmaday waxa dadku uga hadhi waayo wuu og yahay qiimo lagu og yahay baa looga hadhi waayo dadka hadda soo wareegay iscasilay ee ku soo biiray xusbiga kulmiye soo biiray ee wadani ka soo wareegay waxaan idin cadaynayaa inay yihiin inay taageersan yihiin kulmiye oo codkooda ay la barbar taagan yihiin hiiliyahooda anigu waxaan ka mid ahaa guddigii kambaynka ee heer qaran ee loo soo magacaabay gobolka weliba gaar ahaan koonfurta sanaag dhowr goor baa waxaa laga dhawaaday wasiirka ciidankaba soo horreeyay waa qirayaan ciidanka soo horreeyay waxaan midayay maanta oo reerka isu keenay koonfur sanaad waa wasiirka Xuseen Cabdi Boos abtiyagay waxa weeyaan gacantii guusha anahay muuse biixi ku guuleysa idna aynu xusbigan aynu marti uga noqono waxaad idinku qabsataan iyo waxaad goosataan ayaa idinkana laydinkula dhaqmayaa sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceyrgabo Saalax Ismaaciil Cabaase iyo guddoomisada garabka haweenka xisbiga kulmiye iyo weliba sidoo kale xubno ka tirsan guddida kambeynka waa wasiir ku suntan waxqabad waa wasiir dadka isku wada waa wasiir ee mandaqada iyo gobolka Sanaag oo dhan ay u baahan yihiin iyo dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan rajaynayna kuna haweenayo inuu soo noqdo codkeennu inuu laba noqdo lama filayno inuu mid noqdo laynaga filayay awalna kulmiye inuu ahayn maanta rawaatiyo inuu wasiirro badan ba u yeelanay kiin gobol Sanaag ahaan wasiirka biyaha inaad isbarbar taagtaan intaa kadib xubnaha soo diga rogtay ee ku soo biiray xisbiga kulmiye waxaan leeyahay aad iyo aad baamaadsan soo nuga sii dhawaano waxaynu u baahannahay inaynu albaab kasta inagu cod baynu doonaynaa madaxweynahaynu doonaynaa inuu soo saaro xisbigaynu doonaynaa inuu soo saaro gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina u mahadnaqay taageerayaasha ku soo biiray xisbiga kulmiye wasiirka wasaaradda biyaha Soomaaliland Xuseen Cabdi Boos xubnaha ka soo wareegay xisbiga wadani oo xilligaa la joogo gartay inay wada qaldan marayeen runta dadaa ka yara qaldantay wadadu waa yara qaldantaa laakiin way saxay waxaan leeyahay aad baan idinka mahadcelinayaa ciyaalaha aanay dadkaasi ii sheegeen waxaa ka mid ah ugu weyn waxay u baahnaayeen leadership cid ku tusa cid wada hawshooda hagta u sheegta in meesha cid ugu jirto waaba shakiyana waxay sidaa malaa wasiirkii soo noqon maayo waa ka baxay runtii markaan isla eegnay oo aan u imi waxay garteen inay kulmiye uu yahay waxqabadka xisbigii waxqabadka codsanaya qolada laascaanood ku hadhay wasiirkii arrimaha gudaha Faratoon
waa in dadka laga abaal dhicin aad baan ugu xumahay dadka isbiirad kale ee niyadooda ee wada xisbi kale ku jiray hadii ay soo wareegaan waa in la dhiirigeliyo motivation loo sameeyaa oo dadkii laga warhayo waxaanu ballanaa insha Allah in doorashada weynu helaynaa ee maalinta codka inaynu inaga qaldamin oo aad hubsataan meesha waxaanu ugu leenahay meesha dhexe laydka dhexe baynu leenahay inagu Abdirahmaan Ahmed Ilsar Star TV magaalada Ciirgabo.